ciidanka b s f ayaa waxa ay 10 kun oo dollar ugu deeqeen dhismaha isbitaalka guud ee magaalada qardho. warkaasi waxay noo soo dirtay wariyahayga xabiirladan cabdi ibraahim. ciidanka xoogga puntland ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaan b s f ayaa deeqdan lacagta oo cadadkeedu tahay 10 kun oo dollar ugu deeqay isbitaalka weyn ee magaalada qardho. deeqdan ayaa kaabi doonta dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo oo ka socda isbitaalka, waxaana deeqdan ay soo gaarsiiyeen ciidanka b s f ay noqonaysaa mid xilli baahidu ay taagneed timi. munaasabad koobnoo deeqdaasi ay ku wareejinayeen ciidanka b s f ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada kan gobolka nabadoono iyo xildhibaan dhagahor oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka puntland. ugu horeyn korneyl cabdiraxmaan maxamed jaamac oo ku hadlayay afka ciidanka ayaa sheegay in deeqdan aysan ahayn middii ugu horreysa ay ciidanka b s f ay ku taakulayaan shacabka, waxaana uu xusay inay u taagan yihiin garab istaaga iyo sugidda amniga shacabka reer puntland. lacagahaan ku bixinno ama iskuulaha ku bixinno ama isbitaalada ku bixinno ama meelaha lagu bixiye ciidanka b s f waxay bixiyaan contribution, waana wax ilaa heer ofisarka ciidanka u sarreeya ilaa askari ugu hooseeya ay raaliyasan yihiin oo la go-aansaday iyadoo u asada dhac ciidanka laftigiisa. sidaas darteed maanta magaalada qardho waxaanu lacag waxaan wadnaa 10 kun oo dollar ah oo aanu ku bixinayno dhismaha isbitaalka gobolka gargaar iyo degmada qardho. lacagtaas waxaan rabaa inaan wareejiyo ku wareejiyo cismaan cabdi aw muuse. agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada qardho cismaan cabdi aw muuse oo deeqdan kala wareegay ciidanka b s f ayaa mahadcelin u soo jeediyey asad cismaan cabdulaahi oo madax u ah ciidankan. munaasabadan waxa weye waa sabab lagu wareejinaya isbitaalka lacag tabarucaada, waxaana wareejinaya nin muxsina jenaraal asad cismaan cabdulaahi. ciidanka b s f-tu waa ciidamada keliya oo waddanka aan ilaalintiisa gudaha iyo dibadda ka shaqeeya tabarucaadka masiibooyinka dabiiciga iyo masiibooyinka dabiiciga labadan waxaan ka shaqeeyaan. waxaasoo dhan bay qabtaan jenaraalku waa nin muxsina oo dhanka tabaruca aad iyo aad ugu fiican. mas-uuliyiinta gobolka kan degmada ayaa mahadcelin u jeediya asad cismaan iyo hay-adda uu madaxda u yahay sida ay isku xilsaareen ilaalinta amniga iyo caawinta meelaha baahiyaha ka jira. waxaa farxad noo ah inay hospitaalka oo heerkiiba kalaa maraya runtii meeshii oo ay ka dhinayd lacago hospitaalka dhammaystirka ahaa inay maantana soo gaarsiisay lacagtaas 10 kun oo dollar ah. waga mahadnaqaynaa insha allahu tacaala. hospitaalkana waxaan leenahay insha allah siduu qorshu ahaa iyadana bisha tan inuu dhammaad u ahaa insha allahu gabagabadee maraynaa insha allah. waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirto. anu waxaan markaa leenahay maanta cismaan cabdi oo muuse waa shaksiga sanadka ee gobolka karkaar ee soo saaray waxqabad aynan dareemi karin oo seen ku soo baxdaan dareemeyn in alla intii ka qayb qaadatay dowladda puntland haato shaksiyaad badan oo muwaadiniina oo lacag ka qaatay haato shaksigaas u dadaalay oo dhibta badan usoo maray oo idinka muuqato diifta haddeer ka muuqata ha ahaato, dhammaan waxaan ugu ducaynaynaa in ilaahay sharaf iyo abaal ugu bedelo. dhammaan nabadoonadii goobta ka hadla ayaa isla qaray in ciidanka b s f ay yihiin kuwa mudan in looga daydo tallaabooyinka ay qaadayaan. dhankooda waxay ammaaneen agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada qardho oo cisbitaalka muddadii uu joogay meel wanaagsan soo gaarsiiyey. waxaan leeyahay ciddii bixisay lacagtan saak halkan lagu hayo jasaaka allahu khayr. marka qofku inuu waxtar yahay oo baahida dalkiisa iyo deegaankiisa la socdo wixii uu awoodana wax ka qabto waajib bay ku tahay. ugu mahad celinayaa ninkaa dhinac ay taagan mugta iga taagan cismaan oo ah simaha guud ee cusbitaalka oo runtii wax jiilal soo socda ay ka sheekeen dogaan qabtay oo aada u weyn. meeshuu ka shaqeeyaan runtii waa meel halbowlaha si aynu la socono. taas waxaan leeyahay dhammaan aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa hadalka badin maayo dad badan baa leh. waxaan uga mahadnaqayaa asad intii bixisay. waxaan u mahadnaqayaa asad cismaan cabdulaahi maxamuud cali uurgub oo jenaraal ah. nin walba kama timaado shaqadan cismaan lagu ammaanina hadda khayr allah siiyo iyaduna wanaag. marka cid kastoo wanaaga waxaan leenahay khayr badan allah siiyo. gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay xildhibaan cabdirasaaq dhagahor oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka puntland. aad iyo aad waxaan inoo rajaynaya waa gabagabadii
isbitaalka inta inoo ka dhimano ilaahay dakiisa inay shaqadu inoo gabagabowdo qalabkeenu helo maalinta dumar furitaanka sidaan oo kale iyadoo qurux badan isugu soo noqono xabiiladan cabdi warbaahinta s b c magaalada qardhoo